بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعشر كأني أفري كنتونات كان من عشر هذه إنوس عدي أكساب سنة كتابك الرحيق المختوم لن عكالي وعشر كيشانات أكساب سنة كبيرة الظلم islamar kaana waa ashirkii labaad ee ku saabsan maksiga iyo canshuurta, yaani maksiga aan leejo iska nidhaahno af soomaaliga. Hadda intii dowladdii soomaalida dhexay dhacday yaa ereygaa la bartay, waa waxyaabaha ay qaadaan qolyaha jabhadaha ah. Markaa dowlad rasmi aanaan ahayn, laakiin dowlad uyaalah waxyaabaha ay qaadaan oo aan waxba ku salaysnayn oo aan lala ogeyn oo shuruudihii canshuurta lagu qaadayay aan soo marin, kuwaas weeye maksigu ama leejadu iyo wax kasta oo canshuuraho dowladi qaado oo aan shuruudihii ay fuqahada islaamka u dejiyeen aan soo marin. Intaasoo dhan baa maksi ah. Marka weli waxaan sii aqrin doonaa insha allahu tacaala maksiga iyo canshuurta maxay yihiin, waxay culimmadu markasta ka dhaheen. Qeyb waxaan soo aragnay darsigii xalay ama darsigan kii ka horreeyey baan ku soo aragnay, laakiin haddana halkii baan kasii anba qaadaynaayo waxaan arkaynaa waxyaabaha kale ee lagu sheegay, waxyaabaha kale culimo kale ku sheegeen. Waxaa la yidhi maksi muxuu yahay? Waxaa ka hadlay caalim weyn oo la yidhaahdo Ibn al-Carabi. Wuxuu yidhi almaksu leejuhu ama canshuurta aan xaqa ahayni dirhamun, waa lacag. Lacagtaasoo kaana yaakhuduhu, uu qaadi jiray almusadiqu, qofka zakada soo ururiya, bacda faraaqihi, markii uu zakadii uu dadka kasoo ururinaya markuu soo ururiyo oo zakadii dadku lahaa markuu kasoo qaado, yuu haddana wax dheeraada ka qaadan jiray. Kaana maksi waa la yidhaahdaa. Marka maksigu fuqahada iyo culimmada islaamku isku wax uma yaqaaniin. Maksigu asal ahaan wuxuu kasoo jeedaa baan yidhi wax laga qaadi jiray dadka ganacsatada ah ama waddanka markay badeecada soo geliyaan oo midda kastamada oo kale ah, ama suuqaba wax lagu iibiyo. Yaa islaamka ka hor baa canshuur baa dadka laga qaadi jiray, wax kastaba boqolkiiba toban baa laga qaadi jiray, taasaa canshuur iyo maksi la dhihi jiray. Marka taas inay xaaraan tahay inuu qofkii sameeyey uu ku jiro kabiiro weyn oo ay dulmi tahay oo dembigeedu uu ka sii weyn yahay zinada, doodi kama taagno, waa la isku raacsan yahay culimmada islaamka. Laakiin haddana maksiga waa uun dad magac dowlo awood dowladeed wax lagu qaatay oo gardarro ah wey, awood dowladeed wax lagu qaatay oo xaqdarro ah. Waxaa soo hosgalaya oo ka mid ah culimmada qaarkood ku sheegaan sida Ibn al-Carabi iyo Ibn al-Carabina ma aha. Intaasoo dhan waa culimo waaweyn oo la yaqaano. Ibn al-Carabi wuxuu ahaa nin suufi ah, Ibn al-Carabina wuxuu ahaa faqih weyn oo maaliki ah oo reer Andalus ah. Marka waxaa jiray marka Ibn al-Carabi wuxuu yidhi waa lacagta uu qaado qofka lacag dheeraada oo xaqdarro ah, isagoo awoodda dowladda isticmaalaya qofka kuwa zakada soo ururinaya, markay zakadii soo qaadaan yay wax dheeraada ka qaadanayaan, ama zakadii yay qayb iyagu qaadanayaan, qaybna way keenayaan. Waxaa kale oo lagu tacriifiyey ama lagu qeexay maksigii, haddana dariiba mar kale la yidhi magaca kale loo bixiyey.
وضربة الذي يأخذها أقاضه الماكس قفك ما ركتي عشورة أرورية ظالمك وحكالو لدى المكس النقص وابا داتكي أو ما ركتي وحي لغود دري وحي لغود دري أو أصون نقصامسو يعني زكادي يوحو لا يهي انتي كواجبتي سقا يقان مكتو داتك سورنية وحو لا يهي انير وحي انكير يا كواجبتي انتي ديرات كاين سقا قادنية كاسنا ومكاس باليلي سيدانا واحد هاي الإمام البيهقي وقال البيهقي المكس النقصان بولي فإذا أنقص العامل من حق أهل الزكاة فهو صاحب مكس فيض القدير كأيكوتا لا جزكي سلحات سفحدا أفر بقول يسغالي أفرتن بيهقي نساسو كتعريفي ووحا ويان قفكي زكاة الله دري يا وحي زكاة نسابكي يح أنتي كواجبتي ودتك كقاضي بو كير بو دولة أوكرانية وحكلنا إسقى قرصنا يا قاضي قاضنا يا مركا شقالها الزكاة صارورية مركا أي سمايان خيانة داس ودتك حولها أي كصارورية أنا أي وحكة قاضان وحان حق هاينا كقاضان وديرا حتي كقاضان اما با حوله زكدا اهيد اي وحكا خيانان او يغل من مال الله الذي جمعه ما ليس له وحي فقرده اي اي لهاين او سن اسغلهن محاجر الزكدا دد كلا ولا يقان الله سبحانه وتعالى با كتاب كيس القران كا كحددي 8 سن في اما 8 قوله الزكدا قادنيس مرك إنك سوى العاملين عليها يسوي يهي يو لكن واحد لا يراها يو ماشى كقاضنا يا كواسن وح ليري ومكسي أيا ليري وحنا السداس لها يا أي مبلن وبيحق كملي مرك إسكوس الضوب حابب بدن بالليري لكن بيرد هذا أما جنتي يا جب هذا أما مرتد وحيتاي وامدن سو صوت وحا انت سو اوروريي الامام القرضاوي با سو اوروريي وحو هناك محمل اخر لكلمه المكس لعله هو الاظهر وحا جرب يريق سكله او لو معنين كرو كلمه دن لله هي مكسغا اما لجدا اما عشورتك حق درد اجائركا اي تهاني بيقول لعله هو الاظهر يعني وحابة بضن بي علماء ذو كشاقين لكن وحام مقتول كان إنو يهي كأقوم معقول سن ومحو يهي والمراد بها وحالو جذابولي الضرائب الجائرة عنشورتا جائر كأهي ظلم كأهي قرد الرضع يعني حق أهين التي كانت تسود العالم يوم ظهور الإسلام او مالنتي اسلامك وصائف بحي او نبي قال عليه الصلاه والسلام انت لو سو وحيودي وقرانك وسو دغاي ومسلمين تو ادونك اي قبصدين الجزيره العربيه كور عنشور حق دراه او ددك لا قادي جيري او مركا جيري جيرتي يا waxaa la dhigi jiray maxi marka kelimada maxigu اسلامك way ka horeysay waxaan loo yiqiinay waa anshurta anshurtaasi ama ha ahaato midda kastamada oo marka ganacsatadu ay wadanka soo gelinayso ama ha ahaato badeecada kala duwan ee suuqa taala oo mid walba laga qaadayo oo ugu yaraan 110 faqad kaana duu hayahay anshurtaasi ee islaamka ka horeysay oo wixii boqorada ahaa ama boqoro iyalkii ay qaadi jireen tuqadu bighayri haqqin haq la'aan iyo gardaro ayaa lacagta lagu qaadan jiray وتنفق في غير حق وحنا لو بخين جيري عقتا ددك لا سو قاده خوغا لو سو قاطو اسغو لا ادكسن يا اود دولتنمو ميل ان صح هين اون حق هين اون بنانين يا لو بخين جيري ولا توزع اعباؤها بالعدل حتى مركه ددك لا قاديه سي سمن لوغما ود قادي جيرين
si siman loogama wada qaadi jirin. Midda kale, danaha guud ee ummaddu ay leedahayna laguma bixin jirin. Waxaa lagu bixin jiray danaha iyo raaxaysiga boqorada iyo madaxda iyo shahawaadkooda iyo waxay jecel yihiin ayaa lagu bixin jiray, iyo iyaga waardiyaashooda iyo atbaacdooda iyo dadka iyaga taageersan ee raacsan. midda kale, walam tuukhad min almuwaatiniina xasba qudratihim cala dafci, dadkana loogama qaadi jirin intasay waxu haystaan. ee waxaa dhici jirtay dadka aqniyada ah ee dowladda gacansaarka la leh in laga dhaafo, wax kastana culayskastana la saaro dadka fuqarada ah, ileen miskiin baa miska la fuula leh ayaa la yidhi. marka diidmada iyo nicitaanka iyo xaaraantinimaynta culimada islaamka ay magsiga xaaraantinimeeyeen waxay salka ku haysaa asalkeedii oo kaa ahaa oo islaamkaba ka horreeyey, oo niman aan aliya rasuulkiisa midna aqoonin oo awood sheeganaya dadka ku amar ku taaglayn jireen oo xoolahooda ka dhici jireen. kaas markaa wuxuu yidhi qaala fi tabiin, kitaab la yidhaahdo min kutub alxanafiya, wamaa warada min dami alcashaari maxmuulun, wax alla wixii soo arooray oo axaadiis ah, wax alla wixii soo arooray oo axaadiis ah oo ugu weyn yahay kii ahaa laqad taaba tawbatan low taabaha saaxibu maksin la qubilat, xadiidkaas ahaa oo ka ugu daran ah oo sheegaya qofka makaaska ee canshuurta daalimka ah iyo gardarada aqaadaya inuu kan dambi weyn yahay xataa naag zina ah. waxaasoo idili wuxuu yidhi maxmuulun calaa man yaakhudu amwaala annaasi dhulman, qofkii xoolaha dadka xoolahooda dhulmi iyo xaqdarre ku qaadaya. kamaa yafcaluhu dhalamatu alyawma, saasuu yidhi sida maantaba ay yeelayaan dadka dhalamada ah. kitaab la yidhaahdo albaxri araa'iq mujalladka labaad 294. kitaab caana waxaa jira oo madhab fiqiga xanafiga caan ah oo la yidhaah duru lmukhtaar, waa kitaab aada muhiim u ah. aduru lmukhtaar baa la yidhaah iyo xaashiyadiisa, kaasna wuu ka hadlay, waa kitaab muhiim ah. wuu ka hadlay, wuxuu yidhi fa hada nawcu min adaraa'ib awlaa maa yudlaqu calayhi ismu lmaksi, canshuuraha noocana ee xaqdarada lagu qaaday ee aan dadka waxba loogu qabanaynin ee lagu bixinayo oo keli eeta danaha gaarka ahay leeyihiin kuwa madaxda ah iyo ehelkooda iyo caruurtooda iyo maaragtay kuwa iyaga support gareeya ee taageerayaashooda, taas ayaa ku haboon buu yidhi, yaa ku haboon buu yidhi in maksi la yidhaahdo. maksiga la sheegay inuu kaa yahay ayuu ku haboon yahay, waa canshuurta gardarada. alladii jaa'a fiihi dhalika alwaciidu shadiid, oo uu ku soo arooray goodiga weyn oo ah inayna jannada galaynin. wa kadalika maa warada fii dami alcashaari, waxaa kale oo la mid ah oo isku mid un yihiin wixii ku soo arooray oo goodi iyo waciid ah dadka canshuurta qaada, alcashaar kuwa canshuurta ururiya, oo muxuu yahay isaguna fahuwa isaguba fii shani dalika aljaabi alladii yastakhdimuhu dhalama sawta cadaabin, waa kuwa ay adeegsadaan kuwa daalimiinta ah ee madaxda adduunka ee xaqdarada ku socda, askarta iyo shaqaalaha ay adeegsadaan ee dadka maaragtay xidha ee jirdila hadday canshuurta bixin waayaan, liirhaaqi shacbi si shacbiga culays uusan qaadi karin loosa, iraaq waa sidaas, bimaa laysa fii taaqatihi, waxaba yaraatee uusan lacag uusan bixin karin oo canshuura oo laga qaado oon wax loogu qabanayo aan la arkin. marka kaas weeyaan buu yidhi waxa oo maksiga la sheegi iyo canshuurta maaragtay ay diinta islaamku diiday, taas weeyaan. marka waxaan jeclahay wax allaala wixii ku saabsanaa horta bal qeexidda canshuurta iyo maksiga iyo waciidkii ku soo arooray
inaan intaa uga baxo. Haddana waxaan ka hadlaynaa sida Imaam Qardaawi uu soo ururiyey canshuur xaq ah. canshuur xaq ah ma jirtaa, mise canshuur oo dhanba waa xaaraan? canshuur oo dhanba nooc kastaba ha ahaatee ma xaaraan baa, mise waa mid xalaal ah ayaa jirta, ama xataa waajib ah? intay xalaal tahay waajibihi ma jirtaa? marka waxay leedahay afar shardi bay leedahay, laakiin afartaa shardi inta inaan ka hadlin, waxaan rabnaa inaan ka hadalo madaahibta Islaamka waxa ay ka qabaan arintaa. waxay ka yidhiheen madaahibta kala duwan ee Islaamka, yacni afarta madhabood ee ugu waaweyn. marka ciwaan buu u sameeyey Al-Imaam Al-Qardaawi kitaabkiisa Fiqhu Zakaa mujaladka labaad safxada 107 wuxuu yidhi: fuqahaa'un min almadaahib alarbaca yujiizuuna adaraa'ib alcaadila. saas wuxuu yidhi fuqaho waa dadka diinta Islaamka sida qotada dheer u fahamsan baa la yidhaah. qotada dheer u fahamsan yaa fuqaha la yidhaah, faqih kaa wey waa xagga fahmiga. wuxuu yidhi fuqahaa ka mida madaahibta afarta ah oo waxaa jira yidhi banneeyey canshuurta xaqa ah, canshuurta caadilka ah. marka canshuur caadila canshuurada aan arki doonaa, iyo waxay yidhaahdeen. marka waxaa laga yaabaa culimadaas berigaas ismiga adaraa'ib ama adariiba lama aqoon jirin, magacyo kale ayaa loo bixin jiray, laakiin ay isku mid un yihiin. masalan fuqahada oo axnaafti ihi waxay u bixiyeen annawaa'ib canshuurta ama adariiba nawaa'ib bay dhihi jireen. naa'ibaduna waxay tahay waa wax culays aho intay ku yimideen dowladda Islaamka, baytulmaalkii iyo hantidii dowladdu ahayse ayna ku filayn ay tahay inay shacbiga ay qaadaan, ay shacbigu arintaas loo bandhigo, oo sidii maxaan ku idhahdaa fardu kifaayihii weeyaane, wixii dowladdu ahaysay hadduu ku filan waayo ay tahay in dadweynaha lacag laga qaado. marka fiqiga xanafiga ayaan ka hadlaynay ibnu caabidiin waxaa la yidhaahdaa adduru lmukhtaar, ninka leh baa la yidhaha ibnu caabidiin, waa caalim weyn. wuxuu sheegay, waanan sheegnay iyagu, annawaa'ib bay yidhaahdaan, min ana annawaa'iba waxyaabaha ee markay dhibaato dhacdo dadka laga qaado, ay dowladdu dadka ee saarto yidhaahda lacagtaa bixiya, marbay waxay noqon kartaa abuuda xaq ayay noqon kartaa. waa marka wuxuu yidhi wax ay dadku u baahan yihiin, dadweynuhu waxay u wada baahan yihiin markii lagu bixinayo, oo dowladdu aysan haynin, dowladdii ma hayso, lacag uma hayso, lacag ku filan uma hayso, waana loo baahan yahay, bulshadii oo dhan baa u wada baahan. waa waxyaabaha hadda loo yaqaano infrastructure-rada, waxa loo yaqaano infrastructure ma dowlad baa keligeed bixin karta, xagee lacagta keeni? waa wadooyinka magaalooyinka iyo dalka isku wada xidhaya, inta wadooyina lacagta ugu badan wadooyinka u baxdaa, iyo kaabadaha ama briijyada ama buundooyinka halkaa lagu sameynayo, biyaha, biyo gelinta, korontada, waxbarashada, iskuullo in meel walba laga furayo, jaamacada ay dadku bartaan wax bartaan, caafimaadkii, marka suuqyadii dadka loo sameynayo, dekedihii, mataaradii, wixii oo idil, wixii ay dadku ka dhexeeya ayna dadku ka maarmaynin in dadka lacag loogu qoro oo lagu waajibiyo, iyo waxaa intaa kasii daran askartii dee amniga dalka sugaysay. marka sheekhu tusaalooyin ayuu soo qaatay, wuxuu yidhi mithla kira nahri almushtarak, in la sameeyo oo la qodo webi laga wada cabo, oo biyaha meel bay biyuhu jiraan lasoo jeexo oo dadka dhan la wada gaadhsiiyo, lacagta lagu bixin lahaa dadka laga qaadayaabo.
waxa kaloo la qaaday bani ujratu lxaris dadka askarta ah ee waddanka waardiyeeya ee difaaca mushaharkoodiina waa laga qaaday. waxaa kaloo laga qaaday baa yidhi wamaa wadafa lilimaami liyujahiza bihi aljuush, wax allaala wixii ciidanku u baahan yahay amniga, amniga wuxuu u baahan yahay oo hub ah, kolba waqtigaa la joogo, hubka uu ciidankaasi u baahan yahay iyo tababarada u baahan yahay oo dhan wixii lagu bixin lahaa, lacagtii lagu bixin lahaa waa lacagta amniga. dowladaha adduunkana lacagta ugu badan waxaa la geliyaa xagga amniga ayaa la geliyaa. maxaa jira ummadda waxay u baahan tahay, laba shabay ummadda u baahan tahay. waxay u baahan tahay koow amniga, nabadgelyay u baahan tahay, kadibna nolol bay u baahan tahay. marka nabad iyo nolol si labadaa loo sugo waxa weeye waxaa suurooda dowladda inaysan ku filayn iyada ilaha dhaqaale ee haysato ay kasoo gashay inayna ku filayn. hadday ku filaan waydo waxaa waajib ah, waxaa bannaan oo waajib ah in dadka canshuur ama dariibo la saaro, saas weeye. waxaa kale oo yidhi lacagta waxaa lagu bixinaya waa fidaa'il asra, waagaa saasaa jiri jirtay maxaabiis haddii laga qabsado oo madax furasho lacagtii lagu bixin lahaa. marka haddii wixii baytulmaalka ama bankiga dhexe yaa hadda baytulmaal la yidhaha, baytulmaalka waxaa la yidhaahdaa albanki almarkazi, bankiga dhexe lacagtii ku jirtay ama waxay dowladdu haysatay baa laga wadaayay, aysan ku filayn wadafa cala annaasi ay farda calayhim fariidatan dawriya, dadka ayaa lacag la saaraya. marka kaasi waxa weeyaan ibnu caabidiin. waxaa kale uu sheegay abu jacfar albalkhi, imaam la yidhaahdo isna maaliki ka mid a madhabka xanafiga, wuxuu yidhi maa yadribuhu sultaanu cala raciyati maslaxatan lahum, wax allaala wixii dowladdu dowladda xaqa ah ay dadka canshuurta ay saarto oo lagu qabanayo iyaga danahooda u fiirso, iyaga danahooda lagu qabayo, yasiiru daynan wa waajiban, waxay noqonaysaa dayn. dayn waa inaad mar walba bixiso soo maaha, xataa haddaad la dhuumato dadka canshuuraha la dhuunta, canshuurta xaqa ah, dowladda xaqa canshuurta ay qaadaysa ruuxa la dhuuntaay waa mujrim aathim ah. maxaa jira wuxuu leeyahay sheekhu lacagtaas waa lacag xaq ah, ninkii bixin waaye waa dayn lagu leeyahay, dayn hadduu qof kugu leeyahay. xataa nabigu kuma tukan jirin dadka daynta lagu leeyahay, dembi kasta waa la iska dhaafaa dayn tamaahane, daynta ilaa aad iska bixiso maaragtay ruuxii daynta kulaha xasanaadkaaga ayuu qaadanayaa, waan soo aragnay xadiidu al-muflis. marka ma aha daynta ay kugu leeyihiin oo keliya dad ashkhaastu ay kugu leeyihiin maahane, haddii dowladda xaq ah, dowladda xaq ihina saddex shardi ayay leedahay. dowladda xaq ah waa inay dadku ridahooda ay ku timaado, ay dadku soo doortaan, dadku ay soo doortaan, doorashadu labay ku timaadaa. mid waxaa la yidhaahdaa atamthiil ghayr almubaashir ayaa la yidhaha, waxa weeyaan doorasho dadkii lagama wada qaadin, oo sida hadda dunida dhacda dadka dhan lama weydiini war dowladdan raalli ma ka tihiin, dadkan ma dooranaysaan inay madaxdin ka noqdaan, ma ah taas ma jirin horaa. waxaa loo yaqiinay dadka muslimiinta iyo dad meel degani dad bay ku kalsoon yihiin, dad baa madaxdooda ah, dad baa ahlu xalli walcaqdi la yidhaha, oo culimada iyo cuqaasha dadka caqliga lehe maaragtay ummadda u taliya iyo culimada islaamka iyo mararka qaarkood waxaa lagu daraa ciidamada. intaasaa waxaa la yidhaahdaa ahlulxalli waalcaqdi, dadka waxna xidha bulshada iyadaa waxna fura, dadkaas dadka ay soo doortaan, dadkaasna waxay wakiil ka yihiin, ummadday ka yihiin. wuxuu u bixiyaa cabdikariim zindani oo aada arrimaha wax uga qoray arrinta, wuxuu u bixiyaa atamthiil adimni ayuu yidhaha, atamthiil adimni maxay tahay, bulshadii waxaa mathelaya, dadkanaa mathelaya, waxayna ku mathelayaan
si aan toos ahayn ama si aan lasoo dooran, laakiin waa dadkii bulshadani waxay ogyihiin dadkana inay madaxdooda yihiin, dadkana inay culimadooda yihiin way ku kalsoon yihiin, dadkana inay yihiin madaxdooda dhaqanka way ku kalsoon yihiin. ma hadda wax maanta jira ee maaragtay la walwalaaqanayo oo kale iyo maaha, waa sidii asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam, sidii abubakar lagu doortay, sidii cumar lagu doortay, sidii cusmaan lagu doortay, sidii cali lagu doortay, saas asxaabta dadka ay soo doorteen dadku ay ku kalsoonaanayen, qabaa'il ku iman jireen, bayca ayay siin jireen. marka taas ama tan hadda maanta jirto oo inay dadku doortaan, labadooda waxaa laga rabaa uun inay tahay rida naasi, waxay dadku raalli ka yihiin. maxaa jira dadku waxayna raalli kahayn inay madax u noqdaan ma banaanaba aslan. maxaa jira waxaa diidaya aayadda qur-aanka oho waamruhum shuuraa baynahum, waamruhum shuuraa baynahum. marka markii saas la yidhi, hadee umuur ka weyn in madax la doorto oo waddan madax loo noqdo, umuur ka weyni ma jirto, arrintaa in laga tashado ayay u baahan tahay, ee nin uun iska yimid ma soconayso, ma soconayso. Imaam Malik radiyallahu tacaala canhu markii ay cabaasiyiintu xoogga ku qabsadeen oo ay rideen amaweyntii madiine, markii la yimid ee la yidhi beyca waa in la siiyo oo nimankii xoogga ku qabsaday inqilaabiyiinta ahaa, wuu diiday, wuxuu yidhi wuxuu ku dhagay laysa calaa mustakrahin dalaaq, war ruux la qasbay oo xoog lagu qasbay naagtiisa miyuu furi karaa, maya miyuu dhacayaa, xabad baan kugu dhufanay naagtaada fur. waan furay haddaad tidhaahdo ma furmayso, marka xabad baan kugu dhufanay aan madax kuu noqdo oo kale weeye iyadan, taasina ma soconayso. marka ninkii xoog ku yimid ee ummadda aan doorashadeeda iyo rabitaankooda iyo ridahooda iyo raalli ahaanshahooda aan ku imanayn dowlad xaqa maaha, canshuurtay qaadaanna waa canshuur dulmi ah, waa maksigii xaaraanta ahaa weeye, kaas waa qodob. qodobka kale oo waa inay marka hore ku yimaadaan si maaragtay rabitaanka shacbiga waa inay ku yimaadiin. ta kale mar haddii dal muslim la joogo waa inay shareecada islaamka ku dhaqmayaan, waa qodobka labaad. qodobka saddexaadna waxa weeye dowlad caadila inay tahay, dad badan baa intay shareecada islaamka ku dhaqmaynaa yidhaahdaan haddana jaa'ir ahun dadkii u cadaalad fulaynin, oon dadka maslaxadooda ka shaqaynaynin, oon dadku aynan u sinayn, oon dadka waxba u qabanaynin, kuwaasna waxa weeyaan in canshuur la siiyo, canshuurtay qaataani waa canshuur dulmi aan iska idhaaho, ilaan ninkii siin waaya ninkii siin waaya way qabsanayaan oo iyagaaba dili, laakiin waa wax dee xoog lagaaga qaatay oo xisaabi ay ka dambayso aakhiro, waa budcad ku dhacday oo kale un, waa maksigi haddayna cadaalad samayn. marka inay rabitaanka shacbiga ka timid, inay sharcada islaamka dabaqdo, in ay caadil tahay, ay ummadan danaheeda ka shaqaynayso, ummadan danaheeda ka shaqaynayso. maxaa taa u daliila? waxaa u daliila sayidina cumar yaa laba nin oo asxaabta ayuu kolba mid weydiiyey su-aal, wuxuu yidhi war anugu bal ma boqor baan ahay, boqor daalim ah miyaan ahay, mise waxaan ahay khaliifa, maxaa lagu kala garanayaa? yacni dowlad xaq ah oo wixii la siiya ay sax yihiin, ay xalaal yihiin, ama ay waajib noqonayaan, ay dayn noqonayaan, iyo kuwa maksi iyo tuuga ay yihiin oo waxay qaataan iyo waxa ay xaaraan ku yihiin oo ay makaasiin yihiin oo waxlaale wixii kusoo arooray xadiidii kusoo aroortay goodigooda uu ku dhici, maxaa lagu kala garanayaa? wuxuu yidhi haddii wuxuu yidhi xoolaha muslimiinta eed soo qaadayso aad shilin walba meeshii loogu talagalay shareecadu islaamka meeshay ugu talagashay iyo dadweynaha maslaxadiisa shilin walba haddaad ku bixiso khaliifaa tahay. haddii meel aan munaasab ahayn oo diinta ogolayn aad ku bixisana hadee barq boqor baa tahay khaliife matiid bilo, boqorkana waxaa laga wadaa markaas daalim. marka taasaa waxay inoo tahay micyaarka aan halbeega aan wax ku beegayno, dowladda cadaa
عادلادة عشورتا قادة أي واجب نقونيسو والروح بحين ويا يؤثم يهي روح دمبابي ويهي أو أي دين نقونيس الدين لقوله يهي واجب أه هاد بحسوا الدولة السداس مركا وحنسي عن بقاضي إن شاء الله تعالى فقه هذا إسلامك ماذا هبت هذا كل الدول أرنت أوحى كيدا هذا إنسان أرنت سجى كانن وح لا إسكال إليه يهي أو روح أنتوا إسكاه هذا الساسة جرت ساسة جرت ساسة جرت أو وحوي له أن مال سارين حب هذا الكيس قيمة ماله هذا الكأنو عن دين شق شق كل جاي وحمعنوه ليه يهي ماله وإن عن كلمة كستاء ي ي ي ي أرنك استبع ماشي لقى كياني يمشي كوسا ليسن تهاي لأجاهدو بركة درس قلنا أنت عسان كده ديننا وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله.